inanka la yiraahdo Saciid Maxamuud Gahayr inankaasi wuxuu ka baxsaday saldhigga New Hargeysa 10kii bisha marka imika waa maxbuus fakada inanka la yiraahdo Saciid Maxamuud Gahayr kiiskiisu wuxuu ku jiraa maxkamadda ayuu ku jiraa hay'adaha garsoorka ayay arintaasi u taalaa 12kii bisha ayaa la mudeeyay in dhageysiga dacwadda la bilaabo oo aniga iyo isagaba nasiib darras banaka aha marka kiiska ana dhibanaka aha inankaasi wuxuu igu geystay aflagaado badan imika halkan waxba ka sheegi maayo oo dokumentigii qoraalka ahaa uu isagu sameeyay iyo fiidiyowadii oo duubay dhammaanba xeer ilaalinta ayaan u gudbiyay oo maxkamadda gacanta ku haysa garsoora loo saaray kiisku isagoo halka maraya inankaasi wuxuu ka baxsaday saldhigga New Hargeysa 10kii bisha marka imika waa maxbuus fakada marka inanka arintiisa hay'adaha garsoorka ayaa gacanta ku haya waana la baafinaya balabwan waxaad shacabka la wadaagtaa sida ay suuragal u noqotay maxbuus xiran inuu u baxsado shacabku su'aashaas isweydiinayaan runtii waa arin aad u la yaab leh waana dhacdaa mararka qaarkood oo maxbuuska isagoo dambi u xiran ayaa haddana dhacda mararka qaar inuu baxsado taas waxaynu u daynaynaa saldhigga New Hargeysa iyo maaragtay cidii gacanta ku haysay baa ka jawaabi doonta aniga se laakiin xeer ilaaliyuhu wuxuu ii sheegay gaar ahaan kiiska gacanta ku hayay iyo garsoorihiiba waxay noo sheegeen in maalintii bishu ay ahayd 10 la keenay maxkamadda taasoo marka horeba qalad ahayd in maxkamadda la keeno waayo maalintaasi maalintu mudaysnaamay ahayn 12ka bisha ayaa amar lagu siiyay inay soo qaadaan qoraal bay haysteen markaa waxay markaa sheegayaan inankii ahaa madaxa baadhaha ee saldhigga New Hargeysa ayaa oranaya sida la sheegay waxaanu keenay maxkamadda dabadeedna waan weynay sabab ay u keenaana ma jirinba oo maalintaasi maalintii laga sugayay maxkamadda may ahayn marka kadib wax talaaba maxaa la qaaday baan yiri waxay ii sheegeen xeer ilaaliyihii iyo garsoorkuba waxay ii sheegeen garsooruhuba ii sheegeen in loo xiray madaxii baadhaha ee saldhigga New Hargeysa de isagaana ka jawaabi doona sababta iyo siday suurtagal u tahay waxaan haddaba u sheegi lahaa ummadda marka madaxa baadhista qurax madaxa baadhista ayaa la sheegay iyo askar saasa la igu yiri laakiin inta badan waxay dadku leeyihiin waliba gaar ahaan xeer ilaaliyaha iyo maaragtay madaxa baadhaha dhowr jeer baan ku celceliyay maalintii hore madaxa baadhaha iyo 2 askari baa la igu yiri laakiin taas waxa weeyaan horta kow madaxa baadhuhu waa ninkii de waxaan gacanta ku hayay ee ka soo qaaday saldhigga ee maxkamadda u soo gudbinayo isaga de mas'uulka ahaa marka horta cidaas u xiran baa la yiri waxa weeyaan taasna hadhow marka aad qofkii talaabadii sharciga ahayd laga qaado tolnimadii baa imanaysa iyo reer hebel baynu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay iyo intuu qofku dadka dhibayo ilmaadeer baynu nahay iyo tol baynu nahay iyo wax baynu isu nahay ma jirto qofkii waa lagu daawanayaa inanka la yiraahdo Saciid Maxamuud Gahayr kiiskiisu wuxuu ku jiraa maxkamadda ayuu ku jiraa hay'adaha garsoorka ayay arintaasi u taalaa 12kii bisha ayaa la mudeeyay in dhageysiga dacwadda la bilaabo oo aniga iyo isagaba nasiib darras banaka aha marka kiiska ana dhibanaka aha inankaasi wuxuu igu geystay aflagaado badan imika halkan waxba ka sheegi maayo oo dokumentigii qoraalka ahaa uu isagu sameeyay iyo fiidiyowadii oo duubay dhammaanba xeer ilaalinta ayaan u gudbiyay oo maxkamadda gacanta ku haysa garsoora loo saaray kiisku isagoo halka maraya inankaasi wuxuu ka baxsaday saldhigga New Hargeysa 10kii bisha marka imika waa maxbuus fakada waxa intaan ku dari lahaa isla habeenkii uu baxsaday waxa la sheegay Facebook magacaygu ku qoran yahay oo laga caayayo bulshada oo sawirkaygu yaallo bulshada ummadda waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ahba inaan horta Facebook ba lahayn
weligay noloshayda Facebook baan samaysan wax kalena umaan samayn waayinoo dee aqoontii lagu samaynayay iyo xirfadii taa macnaheedu maaha dhibaatada Facebook leeyahay iyo dembiga ka socda markaan arkay ayaan ka gaabsaday marka Facebookana waa la baarayaa cidda dee samaysana waa isaga oo wixii uu Facebookiisa gaarka ku qori jiray ayuunbuu Facebookana ku qoraa oo magacaygii buu ku sameeyay iyo maaragtay sawirkaygii marka inanka arrintiisa hay'adaha garsoorka ayaa gacanta ku haya waana la baafinayaa balabwan waxaad shacabka la wadaagtaa sida ay suuragal u noqotay maxbuus xiran inuu u baxsado shacabku su'aashaas isweydiinayaan runtii waa arrin aad u la yaab leh waana dhacdaa mararka qaarkood oo maxbuuska isagoo dambi u xiran ayaa haddana dhacda mararka qaar inuu baxsado taas waxaynu u daynaynaa saldhigga New Hargeysa iyo maaragtay cidii gacanta ku haysay baa ka jawaabi doonta aniga se laakiin xeer ilaaliyuhu wuxuu ii sheegay gaar ahaan kiiska gacanta ku hayay iyo garsoorihiiba waxay noo sheegeen in maalintii bishu ay ahayd 10 la keenay maxkamadda taasoo marka horeba qalad ahayd in maxkamadda la keeno waayo maalintaasi maalintii mudaysnaa may ahayn 12ka bisha ayaa amar lagu siiyay inay soo qaadaan qoraal bay haysteen markaa waxay markaa sheegayaan inankii ahaa madaxa baaraha ee saldhigga New Hargeysa ayaa oranaya sida la sheegay waxaanu keenay maxkamadda dabadeedna waan weynay sabab ay u keenaana may jirinba oo maalintaasi maalintii laga sugayay maxkamadda may ahayn marka kadib wax talaaba maxaa la qaaday baan yiri waxay ii sheegeen xeer ilaaliyihii iyo garsoorkuba waxay ii sheegeen garsooruhuba ii sheegeen in loo xiray madaxii baaraha ee saldhigga New Hargeysa isagaana ka jawaabi doona sababta iyo siday suurtagal u tahay waxaan haddaba u sheegi lahaa ummadda markaa madaxa baarista qura xiran madaxa baarista ayaa la sheegay iyo askar saasa la igu yiri laakiin inta badan waxay dadku leeyihiin waliba gaar ahaan xeer ilaaliyaha iyo maaragtay madaxa baaraha dhowr jeer baan ku celceliyay maalintii hore madaxa baaraha iyo 2 askari baa la igu yiri laakiin taas waxa weeyaan horta kow madaxa baaruhu waa ninkii dee waxaan gacanta ku hayay ee ka soo qaaday saldhigga ee maxkamadda u soo gudbinayo isaga dee mas'uul ka ahaa marka horta cidaas u xiran baa la yiri inta waxaan ku dari lahaa dalkeenan dhibaatada ugu weyn ee haysataa waa baraha bulshada waxay noqotay bahala galeen anigu waxaan oran lahaa magaca baraha bulshada laga daayo meeshu bahala galeen bay noqotay nin waliba wuxuu doonuu qorayaa gabadhaadu wax ka qorayaa walaashaabu wax ka qorayaa aabahaabu wax ka qorayaa adiga ayuu sidoo doono kula dhaqmayaa cid wax ka qabanaysaana waxa weeye qofka waa in dadkoodu qabsadaan xeer baynu barigii hore lahayn qofka tol baa qaban jiray tol iyo dhaqan ayaa qaban jiray imaka waxaynu u guurnay habka ama hanaanka dawladnimada xeerar baynu leenahay oo xeerka ciqaabta guud ayaa u yaala waxa weeyaan taasna hadhow marka aad qofkii talaabadii sharciga ahayd laga qaado tolnimadii baa imanaysa iyo reer hebel baynu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay iyo intanuu qofku dadka dhibayo ilmaadeer baynu nahay iyo tol baynu nahay iyo wax baynu isu nahay ma jirto qofkii waa lagu daawanayaa wadamadan horumaray ee samaystay baraha bulshadu ama waxa la yiraahdo xoriyatul qowlka waxay yiraahdeen halkay ku dhamaataa xoriyatul qowlku halkuu ku dhamaadaa wuxuu ku dhamaadaa baa la yiri qofka kale xuduudiisa